dhanka kale jaamacadda cumuuda ee magaalada Borama ayaa la soo gaarsiiyay projectoriyo loogu talagalay in wax lagu baro ardayda jaamacaddaasi. Projectoriyadaas oo uu soo diray mid ka mid ah ardaydii wax ka baratay jaamacadda cumuud waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay aabihii dhalay wiilkaasi Daahir Muuse Abraar, wuxuuna sheegay meesha ay ka timid iyo cidii keentay. Inan ardayda ka mid ahaa oo ardaydii halkan ka degan jirtay ayaa ku soo talaracay oo u dhalay oo yidhi jaamacaddii cumuud baan khusuus wax ku darsanayaa. Waxaan maanta ku wareejinayaa guddoomiyihii jaamacadda cumuud Professor Salaaban. Sidoo kale waxaa deeqdaasi ka mahadceliyey guddoomiyaha jaamacadda cumuud Professor Salaaban Axmed Guuleed. Horta waa hadiyadihii ku qaalisnaa inu soo gaaray tiro iyo tayana dee waa idinka arkayo ma yara aa ka timid waalid iyo inankiisii oo iswata. Marka waa hadiyad sidaa u qiimo badan idinkuna dee tusaale idinta markaa ka baxraan inada halkaa nabadgelin doonno wixii jaamacaddana ku soo tari kartaa. Waa markii ugu horeysay ardaydii ka baxday jaamacadda uu soo gaarsiiyay deeq projector ah. Waa hadan Caafi, shabakada wararka ee Maan News, magaalada Borama.